أربع لبا قدب أو كوكوبر أو منا يهي وحي قلين منا هو يهي جواب علين منا هو يهي خير بلا وحل لغا دوري سدع لبا قدب أو كوكوبر وحرمنا إيران كهالله دي لا إذا كديقو مركة كوواد قدب كوواد تدوينا خير بلا ميلك استيجوغان دلي يدبت بوحل لغور قلين ياوان وقارسينينا ilaa ciidamada Puntland oo geesiinta oo dhulkooda difaacaya inay gacan siiyaan marka koowaad dal iyo dibad meel kasta ay joogaan waana waajibaad saaran arintaas sababta qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa qofku inuu difaaco inta islaanka uu ogo gurigaaga hadii lagu yimaado xoolahaaga lagu yimaado sharafta hada lagu yimaado diinta islaamku waxay ku ogoshay inaad difaacdinta laba arimood ba marka diinta islaamku ay ka qabtaado hadii uu difaacana muxuu qofkaas mutaysanaya haduu dhinto haduu difaac waayana muxuu mutaysanaya aduunku waa laba labo qofka haduu naftiisa iyo sharaftiisa iyo xooliisa difaac waayo wuxuu mutaysanaya naar buu mutaysanaya haduu sharaftiisa iyo xooliisa difaacana jannu mutaysanaya horta halkaa jannada dadku idinku jidhee dadow jannada qaata horta waa xilli jaanisol maarta jira weyn sababta reer Puntland cid weerari mayaan cid dalka qabsan mayaan cid abayuuskareyn mayaan gobollo reer degan yihiin kuma socdaan laakiin gobolladoodii ayaa waxaa rabaa qori in lagu qabsado anuu oranmaya Soomaalilan waxaan oranayaa maamulka jeegaanta oo yiri Soomaali ma rabno oo Soomaali dhulkaya ka shaqaysan mayso oo Soomaali qofkii ka yimaada airport ka soo degi mayo oo Soomaali ma doonayno nimanka yiri oo raba inay suuqaaga isticmaalaan dhulkaaga qabsadaan dad dhulkiisii degan oo Soomaali markay burburay dadku isin buu burburay gobollo kale inay qori ku qabsadaan raba waxay dad aan rabin inay Soomaaliya ka go'aan oranayaan xoog baan kugu goynayaa oo xoog baan kugu qabsanayaa oo markii marmarka qaarkood waliba ay hadlaan ay oranayaan dowladdii Soomaaliya waxaan uga go'nay dhibaato naloo geystay iyaguna haddii rabo inay dad dhibaateeyaan oo xoog ku qabsadaan dad Soomaali doonayo aan Soomaali ka go'in haddii Soomaali ka go'aysaan oo idan Soomaali rabin waxa weeye gobolka Togdheer Hargeysa iyo Berbera ayaa degan tahay dadka isirkaas leh ku ekaadayada kow qodobka labaad waxa weeye dadweynaha isu soconaya annagu haddaan Puntland cid kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa soo dhaweynaynaa hadday dalka gudihiisa joogaana waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa joogta waa ka garacsan karaan waa joogi karaan waa imaan karaan wax dhibaato oo ka jira ma jiro sida iyagu ay u hadlayaan ama baabuurta qaarkood ugala degayaan sida dadku ay sheegayaan arrintooda ay meel hoose ay u marayso qodobkaas halkaa weeye qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxa ka mid ah hashi geela cuntada cabaaday geela waxaa la yiri hasha duqda ay meeshay fariisan jidhay haddii halka yari fariisato waa cuntaa moogti cabaadkana waa ku kicisaa moogti jeegaanta waxa weeye hashi geela cuntada cabaaday weeye waxay leeyihiin wadahadal baa Puntland noo socda Puntland ma naqaan oo dowladda federaalka baa nala dagaalamaysa xaggee bay la hadlayaan hawe la hadlayaan mise dad bay la hadlayaan dowlad federaal halkan ka dagaalami mayso mana joogto dad reer Puntland oo la soo weeraray oo si gardaraa loo soo weeraray oo dhulkoodii la haysto oo dagaal maaratay si aan habaysnayn loo soo weeraray baa dadka reer Puntland iska difaacayaan cadowga dowlad federaal haddii loo ordoyo haddii wax kale la sheegayo waxaan jirin qormi mayaan waxa jiraa qormi waxaa kaloo ay leeyihiin wadahadal baa Puntland loo socda maxaa laga wada hadlayaa Puntland maxay ka wada hadlaysaa Soomaaliland kala hadlaysaa Sacad Cali Shiraan maqlayay oo le Puntland wadahadal baa noo socda dhulka Puntland cid lagala hadlayo iyo cid wada hadal uga socdo iyo cid laga wada hadli doono ma jiro ninkii wada hadal rabaa gurigiisa ha tago kabacdi wixii laga wada hadlaya laga wada hadla laakiin inta jeegaantu ay ku jirto gobolka Sool iyo meelaha la midka
wax wada hadala oo budlaan la yeelanaysa ma jiro. Dadka marka riya beena iyo arrin diriim oo riya ayaan dadka loo sheegay. Wada hadal baa noo socday, cimri baa laga dhiganayaa mawta, ama dadka reer budlaan baa lagu khalkhalgelinayaa. Wada hadal baa socda, waxaa laga wada hadlaya. Nin gurigiisa kala hadlamayo baalkii wareersan oo maaragtay aan waxba ogeyn oo dhiig xalaalaystay, qodobka kaleo aan rabo in laga hadlo waxa weeye, dagaalka hadda ka dhacay tukaraa khasaare badan baa ka dhacday dhinac kasaba ahaatee. Haddii la sii joogana khasaare ka sii weyn baa dhacaysa. Haddii Ilaahay ka dhigo, haddayna dad degdeg uga bixin khasaaradaa mas-uuladeeda waxa qaadanaya adduun iyo aakhira qaadanaya ciddii dagaalka geysatay oo weerarka iyo maaragtay hujuumka keentay oo weerarka bilowday ayaa geeyay baa arrintaa qaadanaysa. Adduun iyo aakhira wixii halkaa ka dhacay. Dadka reer Sool oo muwaadiniinta oo Soomaali doonaya oo reer Budlaan nin kale xoog baad igula go'aysa oo qori baan kugu goynayaa oo qori baa igu raacaysa, waxaas meelay adduunka ka jidho iyo meelay ka qormaysa ma jidho. Wixii dambe dhacana mas-uuladeeda iyagaa qaadanaya, wixii hore u dhacayna mas-uuladeeda iyagaa leh. Waxa weeye marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Budlaan waxa weeye dalna waxa weeye dal ummadda Soomaaliyeed u siman tahay weeye. Cid laga cunsuriyeynayo ma jidho, cid lagu dhibaateynayo ma jidho, cidda ka shaqaysan jidhay hore uga shaqaysan jidhayna hore bay uga shaqaysanaysaa. Kuwa dammo imaanayana iyaguna waa imaan karaan, waa dhul furan, laakiin jeegaanta iyo xukunkeeda waa la iska celinayaa. Ummadda reer Budlaana way iska celinaysaa, wixii ka yimaadana mas-uuladeeda iyagaa dib u qaadanaya. Maalin aan maanta ahayn bayna garan doonaa waxa maartay daandaansiga foosh xor ay sameynayeen, waxa ka soo gaaray iyo waxay loo geystay bay sheegi dooreen.